بسم الله الرحمن الرحيم وانكو سلامي داوو دا ميل والبوات جوك تيد كو سو دوو برنامج کا فلانقين تسياسة دا عالم کا وحلي يدانو كلاهات کا داوو تيد مالا عدد شو وصدوم کا بششانا سند کا لباكون لباتاني سدح قودة بدا قيبتان انكو غلو وداق دونا وحا كميدا وركي اوغو دن بيي نوعي دا دياراديه دارونيس کا ها اللو غو ويراري مغالا دا موسكو يعاسما دا دالك روشكا ومدحويني فلا دا ميربوتين جوابا ادق وكبحيي khasaaraha weerarka diyaaradeed ee magaalada moscow iyo macluumaadyi ku saabsan jawaabta dowladda ruushka waxaa kaloo an eegi doonaa madaxweynaha dowladda uganda oo go-aan lama filaana ka qaatay qof kasta oo lagu qabta in ay ka shaqaynayaan barnaamijka dadka isku jinsiga la xidhiira madaxweynaha dowladda turkiga ma isaga ayaa tanaasuli doonaa mase reer yurub ayaa tanaasulaya siday ku wada shaqaysan doonaan reer galbeedka iyo madaxweyne rajeb tayib erdogan macluumaad iyo warbixin dheer oo arintaasi ku saabsan oo aan faahfaahino dhowra ku eegi doonno waxyaabaha reer galbeedka erdogan ay ka doonayaan waxyaabaha isaga uu doonayo iyo arimo kale ayaan falanqayn doonnaa insha allah soo dhowaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jiirtay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay inta aanan eegin xogta ku saabsan maxay reer galbeedka ka doonayaan turkiga muxusa erdogan ka doonaya nato yurub iyo guud ahaan reer galbeedka ma isagaa ayaa tanaasulaya mise waa loo tanaasuli doonaa waxaan ku hormari doonnaa xogta ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ruushka iyo weerarka ka dhacay sidaad arkayso dabaqyadan dhaadheer ayaa lagu weeraray diyaarada daronis ah ilaa ku dhawaad soddon iyo laba diyaaradood ayaa lagu weeraray magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka taasi waxay dhalisay in la isweydiiyo ammaankii magaaladan oo si weyn loo adkeynayay siday diyaaradaha dagaalka kaga soo gudbeen nidaamka difaaca oo ay u bartilmaameysadeen goobo muhiim ah oo ku yaalla magaalada moscow sida muuqaalka aad ka arki karayso diyaaradaha daroniska qaarkood waa lasoo riday oo waxaa lagu bartilmaameysaday nidaamka difaaca ee dowladda ruushka waxaa xoga dheeraaday ka soo baxayaa nooca diyaaradaha darown ee loo adeegsaday weerarkan oo ilaa iyo soddon iyo laba diyaaradood ahaa ruushka waxaa lagu waramayaa inay qaarkood diyaaradahaasi daroniska ay ka baxsadeen waana midda keentay inay ku dhacaan qaar ka mida dhismayaasha dhaardheer ee magaalada moskow ee caasimadda dalka ruushka wararku waxay sheegayaan in qaarkood diyaaradahan ay ahaayeen nooca kamikazi loo yaqaano waa diyaarado daronis ah oo asalkooda ruushka uu farsameeyo kuwaasoo la sheegay in ciidamada dowlada ukrain ay gacanta ay ku dhigeen ma waxay ku qabsadeen dagaalka ka soconaya dalka yukrain mise si gaar ahaaneed ayay u iibsadeen macluumaaddii dheeraada lagama hayo sidoo kale mid ka mida warbaahinta dowlada ruushka ayaa iyagaoo soo xiganaya wasaarada gaashaandhiga ee dowlada ruushka website ay leedahay waxa ay ku sheegeen in diyaaradaha daroniska noocooda ay u muuqanayaan inay ahaayeen u g waa diyaarada daronis ah oo ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee dowlada ukrain diyaaradahan waxaa la sheegay ina awood u leeyiiinia kilomitr inay duulaan waana kuwo markay usoo dhawaadaan goobta ay e bartilmaameysanayaan isqarxin kara ama duqayma fulin kara sida muuqata laakiin diyaarad waxay ahaayeen kuwii loogu talagalay inaisariyanaadaaysa ku irnngantaaloaauyaayeen madaxtooyada dowlada ruushkaqoral laga soo saaray waaa lagu sheegay in nidaam difaaceedkooda uu ku guuleystay inuu soo rido diyaaradaha daroniska iyadoo wax dhibaato ah aysan geysan lagana hortagay qorshihi diyaaradahasi lagadamacsana sidoo kale wararku waxa sheegayaan in madawene valadimir butin uu kawarhay weerarkiu dabeykadhacamagaadamscow laakiin wax faahfaahin dheeraad ah dadweynaha kama uusan siinin moscow iyo gobolka ku taalaba waa meel si weyn kaga fog ee xuduudda dalka ruushka kudhawaad kun kilomitr ayna ka fog tahay laakiin muddooyinkii ugu dambeeye diyaarada daronisa ayaa lagu weerarayey tani markii ay bilowdeen dagaalada ka soconaya dalka ukrain waxa ugu dambeeyey bishii lasoo dhaafay markii diyaarada daronisa lagu weeraray madaxtooyada dowladda ruushka oo la doonaya sida la sheegay in lagu qaarijiyo madaxweyne valadimir putin inkastoo xilligaasi uu ka maqnaa oo uu ku sugnaa goob warshado ah oo bandhig uu ka socday dhinaca dalka ukrain la taliyaha dhanka madaxtooyada mikhailo podolyak ayaa waxa uu beeniyey macluumaadka ku saabsan inuu si toosa ula socday weerarka ay ciidamada dowladda ukrain ay ku qaadeen maanta magaalada moscow waxaana uu sheegay wadankiisa in sidoo kale dagaallo adag e e yiri, ay ku soconayaan gaar ahaan magaalada kiyev ee caasimadda dalka ukrain waxauu yihi waxaa ka dhacay magaalada mosco annaga wax ahmiyad gaar ahaaneed inooma lahan inaan diiradda saarno sababtoo ah annaga ayaa dagaal uunagu socdaa si gaar ahaaneed magaalada kiyev oo la duqaynayaa mudooyinkii ugu dambeeyey in la bartilmaamaysado magaalada mosco waxay kusoo beegantay xili k saaci lasoo dhaafay ruushka dhankiisa weerar adag uu ku qaaday magaalada kiyev ee caasimadda dalka ukrain halkaas oo la sheegay in ku dhowaad labaatan ilaa afar iyo toban diyaaradood oo daronisa uu ku weeraray waa berigii saaka weerarkaasina waxa uu noqonayaa mid kale oo ruushka uu ku harqinaya magaalada kiyev ee caasimadda dalka ukrain ukrain muddooyinkii ugu dambeey waxay dalbanaysay diyaarado dagaal gaar ahaan nooca loo yaqaano f lixyo toban oo ay sheegeen inay ku bartilmaameysan karaan ama ay kaga hortegi karaan weerarada dhanka cirka ah ee ruushka maalmihii ugu dambeeyey sida caadiga ah ou kaga geysanayo magaalada kiyef iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka ukrain dhinaca kale madaxweynaha dowladda turkiga rajeb tayib erdogan waxay telefoonka ee ku wada hadleen markii ugu horreysay tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha dalka mareykanka joe biden madaxweynaha ruushka valadimir putin iyo kan faranciiska emmanuel macron saddexdooda marka laga yimaado hambalyeynta ay u hambalyeeyeen madaxweyne rajeb tayib erdogan dib u doorashadiisa waxay ka wada hadleen arrimo dhowra kan mareykanka waxaa lagu waramayaa inay ka wada hadleen diyaaradaha dagaalka f lix iyo toban iyo kuwa kale ee dowladda turkiga ay dooneysay inay kasoo iibsato mareykanka ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda uganda uweri museini ayaa waxa uu qaatay go'aan reer galbeedka aysan ku farxi doonin madaxweyne yweri museeni waxa uu saxiixay sharci ogolaanaya in la toogto ruux kasta oo lagu eedeeyo ama lala xiriiriyo barnaamijka ku saabsan in dadka isku jinsiga aysu galmoodaan baarlamaanka ayaa horey usoo ansixiyey sharcigan na wuuu noqonay mid kamid a sharciyada a dowlada yuganda e saxiixday مرايكن كي يدل البدن أو هير قلبه دا إياه سوء إن وحى كجس هور جدا شرع كان عمر برلمان كدل كي يوغاندا أو ميل مريء مزيفين إن سوء إن أيو كجس هور جدا برنامج كدل كي إسكو جنسي جا اه إن إسكو جل مودان روح إلا وحى لنا وحى وش جا إن لا توجن دونه وحياة باك الصوكر ده جودة هن برنامج جدا إن كلا إن شاء الله مركن مدحوين رجب تيب إردوغان ma u tanaasuli doonaa reer galbeedka maxay tahay waxyaabaha isku xiran ee erdogan iyo reer galbeedka u dhexeeya aynu egno macluumaadkaas galbeedka waa inay isku diyaariyaan sidiiay ula noolaan lahaayeen turkiga oo erdogan uu hogaaminayo waa cinwaanka wargeyskada bolitico oo ka soo baxa dalka maraykanka oo maanta uu ku qoray qaybtiisa ugu horreysa kadib guushii madaxweyne erdogan uu ka gaaray doorashadii wareegi labaad ee dalka turkiga adda waxaa waddanka turkiga shanta sane ee soo socota madaxweyne ka noqonaya madaxweyne rajeb tayib erdogan oo galbeedka uu kala dhexeeyo xiriir aanan wanaagsaneyn in la isla sii noolaado shanta sane ee soo socotana loo baahan yahay gaar ahaan iyadoo galbeedka ay weerar ay ku qaadeen madaxweyne erdogan intii ay socotay ololihii doorashada ee guud ahaan dalka turkiga isagoo madaxweyne erdoganna uu sheegay in galbeedka iyo warbaahintiisaba si shaqsi ah ay isaga ay u beegsadeengaadar waxa ay xarun a u tahay <muchas> midooda yurub waa xarunta lagu korkariyo siyaasada wadamada qaaradda yurub iyadoo magaaladan maalmihii ugu dambeeyey sida weyn ay ula socotay wax ka soconaya gudaha dalka turkiga oo reer yurub waxay jeclaayeen inuu haro ama meesha uu ka baxo madaxweyne rajeb tayib erdogan dhammaan dhibaatooyinkii ka dhacay dalka turkiga oo ay ka mid ahaayeen dhulgariirkii waddanka ka dhacay hoosudhicii dhaqaale iyo lacagtii liirada oo qiimaheeda uu aada u u dhintay midna madaxweyne erdogan kama aysan hor istaagin in mar kale uu kusoo laabto xukunka dalka turkiga iyadoo sida la saadaalinaya ay ahayd in dadweynaha dalka turkiga ay sanduuqo codka ku ciqaabi doonaan madaxweyne erdogan iyo kooxdiisa maadaama lagu eedeynayay sida reer galbeedkaba ay aaminsanaayeen inuu ku fashilmay in dhibaatooyinkaasi aynu soo sheegna wax ka qaban waayeyaeed eedda waxay dusha kaga tooreen kamaal kale jidaar oogle iyo kooxdiisa oo waxay sheegeen inaysan u diyaarsaneen sidii la filaya gaar ahaan markii la isla gaaray wareegga labaad ee doorashada oo kala daadsanaan badan ay ka muuqatay kamaal oogle iyo kooxdiisa halka erdogan iyo kooxdiisana ay ka muuqatay firfircooni iyo isku kalsoonaan iyo inay aaminsanaayeen in guusha dhinacooda ay soo aadi doonto hadda miiska wada hadalka reer yurub iyo madaxweyne erdogan waxaa saaran howlo badan oo ah in wax laga qabto lagama maarmaanna ay tahay

oo labadaba maslaxadooda ay ku jirto wax walbaana waxaa laga eegayaa maslaxada labada dowladood intii uu socday ololaha doorashada ee dalka turkiga ingiriiska wax cadaawada marnaba uma uusan muujin erdogan iyo ololihiisa doorashada sida kaduwan sida ay sameyeenqaar ka mid ah wadamada qaaradda yurub oo si toosa ugu waramayey madaxweyne erdogan iyo siyaasadiisa halka qaarkoodna a ku tilmaameen inuu yahay kalgiitaliyo ubaahan in meesha la dhaafiyo sidoo kale waxaa marwalba wanaagsanaa <simitation> xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga ciidanka ee inrska iyturkiga iliadaamrngrska mar walba wuxuu rajeynayaa inay sii <simitation> socto wadashaqeynta kala dhexeysa ee wadanka turkiga gaar ahaan arinta xiriir kala leh samaynta diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aaan dooliyaha lahayn ee loo yaqaano dronsk oo waayihii ugu dambeeya turkiyaanka atar ay ku ahaayeen waaa jira iriir dhinaca ganacsiga oo ka dhexeeya ingiriiska iyo turkiga oo hadda gaaray meeshii ugu sarreysay gaar ahaana markii heshiiska ay wada sixdeen laba sana kahor waxaana hadda lagu waramaya adde ioabaaaniyo bar bilyan oo ganeya strlink inuu gaaray waana meesha ugu sarreysa labada dowladood ee waxsdhaafsigooda uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay reer yurub iyo turkiga xiriirkooda marka la eego wuxuu ku qasban yahay inuu soo wanaagsanaado gaar ahaan maalmaha hore ee xukunka madaxweyne erdogan weliba labada sane ee ugu horeysa iyadoo reer yurub ay bixin doonaan todoba bilyan oo dolar oo ay u balanqaadeen kadib marki u dhacay dhugrki ka dhaca dalka turkiga bishii febro ee lasoo dhaafay ankara dhankeed waxay u dheganuglaan doontaa dalabka reer yurub ee ku aadan in ishoristaag lagu sameeyo dadka tahriibiyaashaah ee ka tagaya dalalka bariga dhexe gaar ahaan suuriyaank oo dalka turkiga dhexmaraya aakiin arintawaalaga yaaba i cirkisu shareertaairira wadamada turkiga iyogreega

wuxuu in ka badan afartan sano raadinayaa inuu ku biiro midooga yurub waana arin ilaai hadda u suurageli la dowlada turkiga arintaasi waxaa la aaminsanyaa inay meesheeda iskasii taagnaan doonto oo wax isbedela uusan ka dhici doonin gaar ahaan inta erdogan madaxweyne uu ka yahay dalka turkiga waaana hadda loo ololeynaya in ukrain la geliya booska ay ku daashay helidiisa ee turkiga inkastoo yukrein dagaal xoog leh uu ka soconayo waxa iyadana wax iska badeli doona mowqifka reer yurub gaar ahaan fransiiska iyo jermalka ay ka qabeen kadib markii ay turkiga gantaalada difaaca hawada sare ee s afar boqole aadka u dheereeya ay ka iibsadeen ruushka kuwaas oo keenay in turkiga laga hor istaago inay helaan diyaaradaha dagaalka ee mareykanka lagu farsameeye loona yaqaano f oooturkiga iyo siyaasada erdogan waxay ku qatami doontaa inay sii socoto siyaasadda dhexdhexaadnimada ah ee uu ka qaatay ee isku wadidda bariga iyo reer galbeedka isaga oo maslaxadiisa ilaashanaya arinta yukrain reer yurub waxay jecel yihiin in turkiga uu ahaado buundada loo sii marayo sidii xiriir loola samaysan lahaa madaxweyne valadimir putin oo inta badan waddamada reer galbeedka cunaqabateyn ay saareen gaar ahaan arinta la xiriirta sidii loo dhoofin lahaa miraha iyo dalaga ka soo baxa dalka yukrain loona geyn lahaa adduunka intiisa kale turkiyaanka waxay doonayaan dhankooda inay xal ay u helaan sidii muwaadiniinta reer turki ay u geli lahaayeen yurub inteeda kale iyada oo aanan la weydiineynin wax fiisa ah ama lagu daro qolyaha isku dhex mari karaya fiisaha loo yaqaano shangai oo qaar ka mid a waddamada qaaradda yurub ay isku dhex mari karaan arrinta waxaa laga yaabaa ina horumar halkaasi laga sameeyo laakiin looma xalin doono si kama dambeysa ama sida uu jecelya madaxene erdogwandee qortay jariiradate im ee kasoo baxda dalka marakanka waxaywan akaga digtay mguusaerdogan waxaana a faafaahin dheeraad ka bixisa sida loo xalin karayo madmadoga erdogan iyo gashaanbuurtanaudhexeeya jariiradu waasheegsa hwsa koowaad ee in la xalliya u baahan waxay tahay sidii loo marsiin lahaa turkiga inay ogolaadaan in weden uu ka mid noqdo dalalka gaashaambuurta nato sidoo kale wargeeska the time oo waauu saadaalinayaa in turkiga ay ka fuqi doonaan wden kutabuurtaato ahor bisa jul eeanadkan oo ah marka uu dhici doono shir madaxeedka wadamada xubnaha ka ah gaashaambuurta naato iyado oo maalmahan ay socdaan wada hadalla turkiga lagu ogoleysiinayo inuu joojiyo srostaagga swiden uu ku hayo oo mareykanka garwadeyn uu ka yahay wada hadalladaasi laakiin turkiga arintaasi ma aqbali doono ilaa shuruudaha oo wato loo ogolaado turkiga waxay dalbanayaan in swidhen ay soo gacangeliso ama ugu yaraan ee dalka swiden ay ka erido xubno ka tirsan ururka mucaaradka ah ee kurdiyiinta ee dagaalka ka wada xuduudaha dalka turkiga ciraaq iyo suuriya ka hor inta aysan ka fuqin ama aysan u ogolaanin in xubin buuxdo ka noqoto gaashaan buurta nato waana arin la dhammayn karo kahor bisha juulaay ee sanadkan sidoo kale turkiga wuxuu sweden iyo finland ka doonayaa inay ku garabsiiyaan kamid noqoshada ururka midooga yurub arinta sweden turkiga waxay caalamka u muujisay inay tahay waddan caalami ah oo waxaysan dooneynin uusan adduunka intiisa kale ka socon karaynin waxaa intaas sii dheer in siyaasadda erdogan ay sii ahaan doonto isku xirka bariga iyo galbeedka caalamka oo kala fogaanshahooda uu sii weynaanaya gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii raashiyaanka duulaanka ay ku qaadeen dalka yukraine galbeedkana cunaqabateyn waali ah ay la dabagaleen ruushka iyo taageero aan xad lahayn oo la gaarsiinayay ciidamada dowladda yukraine maxay kula tahay idku dari lahayd qaybtoos aragtidaada kureeb aad baad u mahadsan tahay falanqiyntii qaybtan waa nagintaa mid la mid intaan ku kulmi doono nabadgelyo